soo dhawaada daawadayaal galab wanaagsan qodobada xiisaha leh galabnimadan aad ku daawan doontaan halkan haddii baraale laga helo waxaa ka mid ah wiilka uu dhalay ugaaska beesha ciise oo lagu arkayo furimaha hore ee dagaalka muxuu yahay sarkaalkan uu dhalay waa ugaaska beesha ciise muuqaalkan ayaa saaxiibayaal idinkula wadaagi doonaa qodobada kale ee xiisaha leh aad maanta galabnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii baraale laga helo waxaa ka mid ah ugaaska beesha ciise ugaas Mustaf iyo waliba sidoo kale madaxweyne hore Farmaajo oo qadka taleefanka ka wada hadlay iyagoona ka arinsanayay xaaladda maamulka Goban State haddaba sababta rasmiga ah ee ka dambayso in ugaaska beesha ciise uu markaasi uu koolgareeyo ayaan rabaa saaxiibayaal inaan halkan idinkula wadaago qodobada kale ee xiisaha leh galabnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii baraale laga helo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka oo wali iska hor fadhiya Muqdisho iyagoona mucaaradku ay doonayaan 15 May markii la gaaro in aysan markaasi wax dhaqdhaqaaq aysan magaalada ka jirin halka dowladana ay markan adkeynayaan goob kasta oo magaalada Muqdisho lagu soo galo ciidamo tiro badan lagu arkayo qodobada kale ee xiisaha leh saaxiibayaal galabnimadan aad halkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah banaanbaxyo waaweyn loogu soo horjeedo gudoomiyaha hore ee markaa baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo gaaray magaalada Baydhabo isagoona u sharaxan xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed madaxweynenimada haddaba banaanbaxyadan maxay tahay sababta rasmiga ee ka dambayso sababta ay ugu banaanbaxayaan Aadan Madoobe oo la ogaaday ayaan rabaa saaxiibayaal inaan halkan idinkula wadaagay soo dhawaada halkan aad iga daawanaysaan waa kanalkayga Macaash Media anigu soo waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon waxaan si niilay kaaga codsanayaa inaad kanalkan soo subscribe gareyso muuqaalkan la garay si share garay saaxiibada la wadaag mahadsanid haddii ay taa markuu ugu horeysay kamid noqo saaxiibada cusub ee gaarsiin lahaa 5,000 oo subscribe ka ah wax yar oo kaliya ayaa nooga dhiman muuqaalkan ama muuqaalada xiga markaan soo gelino waxaan rajeynaynaa in si dhaqsi leh aad nagu gaarsiisaan 5,000 oo subscribe mahadsanideen hagaag aynu ku bilaawno wiil uu dhalay ugaaska beesha ciise ayaa lagu arkayaa furimaha hore ee dagaalka taas oo ay dadku cabsi badan iyo waliba sidoo kale ay muujisay inkastoo ay xaq tahay in qof walba maamulkiisa iyo deegaankiisa isagu markaa u dagaalamo markii lagu arkay ugaaska beesha ciise wiilkiisa furimaha hore ee dagaalka dad badan ayaa arinkaasi ka naxay iyagoona ay cabsi badan ay soo wajahday maxaa yeelay ugaaska beesha ciise waxa uu markaasi sheegay in kan uu isaga dhalay iyo kan la dhashay iyo dadka kaleba inay u wada siman yihiin oo ay tahay in loo wada dagaalamo oo deegaanka qof walba ilaashado wiilkan ayaana ka mid ah dhalinyarada sida weyn loogu yaqaano deegaanka ayaa mar qura lagu arkay isagoo tuutihiisa xiran ee kuna sugan furimaha hore dagaalka iyadoona dadka qaar ay weli aamini la yihiin in ugaaska beesha ciise ugaas Mustaf wiilkiisa lagu arkayo gudaha furimaha hore ee dagaalka wararka naga soo gaaraya furimaha hore ee dagaalka ayaana sheegaya in wiil uu dhalay ugaaska beesha ciise lagu arkay waa markaasi goobaha dagaalka isagoona ka mid ahaa dhalinyarada sida tooska uga qayb qaadanaysa difaaca iyo waliba sidoo kale tani waxa ay muujinaysaa sida ay beesha ciise ay uga go'an tahay in ay qayb ka qaataan dagaalka lagula jiro ee difaaca deegaanka ugaaska ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in wiilkiisa uu isaga ka mid noqdo dhalinyarada ka barbar dagaalamo taas oo ay naqanayso in maamulkaasi uusan loo hari doonin yar iyo weynba maxaa yeelay waxa ay uu sheegay ugaaska in diyaar loo noqdo in qof walba dhankiisa uu ku dagaalamo xaaladan ayaana naqanaysa mid ay ku farxayaan dhammaan odayaasha waxgaradka ciidamada beesha ciise in lagu arko dagaalka wiilka uu dhalay ugaaska beesha ciise inta badan hogaamiyaashu waxa ay maaragtay caadeysteen in ilmahooda ay maaragtay ka ilaaliyaan wax dagaal la yiraahdo oo aysan ku darin furimaha hore ee dagaalkan aysan geyn balse ugaaska beesha ciise ayaa go'aankan ay dad badan ku taageereen waliba laguna amaanay doorka muuqdo ee wiilkiisa uu ku dhaxleeyahay waa wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah saraakiisha ayuu qayb ka yahay waliba saraakiisha dalka Turkiga laga soo tababaray ayuu ka mid yahay oo hadda dagaalkan uu hogaaminayo maleeshiyada beesha Samaroon iyo Gudbursi isku dhinac oo ay duulaan ku yihiin geesiyaasha beesha ciise dhanka kalena haddii aan fiiriyana ugaas Mustaf ayaana markaa madaxweyne hore Farmaajo qadka taleefanka oo kula hadlay iyagoona ay ka arinsadeen xaaladda guud ee gobolka maamulka waa markaasi maamulka Goban State iyagoona uu markaasi madaxweyne hore uu ku booriyay
shaqada wanaagsan ee ugaaska uu hayo in lagula garab istaagi doono maamulka Somalilandna ayna iska dhiciyaan ay tahay haddii ay uga baahdaan fan uu diyaar u leeyahay in meel kasta oo maartay dad Soomaaliyeed dhibaato lagu hayo in iska dulqaadaan ayuu markaa ugu booriyay qadka teleefanka ayuu markaasi ku wada hadleen ugaaska beesha Ciise iyo waliba sidoo kale madaxweyne hore Farmaajo wuxuuna markaasi uu ku dhiirigeliyay shaqada wanaagsan ee wado maamulka Govan State inuu halkeeda ka sii wado sidoo kalena uu la dardaarmay in ciidamadaasi xuduudooda iyo waliba sidoo kale awoodooda iyo mid markaasi saanad bala dhiso si ay dagaalka ay qayb uga noqdaan markaasi qayb uga aadaan dhanka kale waxa jira xogo markaasi muujinaya in ugaaska beesha Ciise ugaas Mustafa Ibrahim uu wada hadal markaasi uu la yeeshay madaxweyne hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyagoona ka arinsanaya xaaladda maamulka Govan State ee waqooyi waa maamul goboleedka waqooyi bari ee Govan State waa markaasi kulamadaas ayaana la sheegay in arrimo badan oo ay uga hadleen sidoo kalena lagu dhiirigeliyay ugaaska in mustaqbalka dhow ay maamul ay noqon doonaan waxa uu sidoo kale ugaaska loo sheegay inuu dardargeliyo dhisidda xuduudda ciidan iyo waliba sidoo kale maamul markaasi isku faraxsan dhanka kalena haddii aan fiiriyana dowladda Soomaaliya iyo waliba sidoo kale mucaaradka dowladda ayaa wali isku garbinaya xaaladda caasimadda Muqdisho 15 May ayuu mudxeleedka madaxweynaha hadda talada hayo uu ku egyahay 15 May halka mucaaradkana ay leeyihiin inaysan 15 May uusan dhaafin oo doorasho la qabto wali ma socoto saan doorasho oo hadda madaxweynaha uu doonayo inuu qabto waxaana uu sheegay in hal sano oo dastuurkii la ansixiyay uu ogolaanay in halkaas sano ay ku darsadaan ayna tahay mid waajiba aynu ku darsan doonaan balse laakiin xaaladda ayaa isbedeli doonta markii la gaaro 15 May markii la gaaro iyadoona halkaasi laga filan karayo in xaalad mid dagaal ay isku bedesho maxaa yeelay sida ay hadda wax ku sii socdaan waxay u muuqdaan kuwa aanan markaasi indhaha aan laga dadan karin qodobkeena ugu dambeeyana haddii aan fiiriyana banaanbaxyo waaweyn ayaa markaasi loogu soo horjeedo Aadan Madoobe lagu qorsheynaya inuu ka dhaco magaalada Baydhabo maalmaha soo socdo waxa dhawaan markaasi magaalada Baydhabo gaaray gudoomiyihii hore baarlamaanka mudane Aadan Sheekh Madoobe ayaana gaaray magaalada Baydhabo isagoona u sharxan xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed isagoona halkaasi uu hadda gaaray dhowrkii maalmood u dambeeyayna uu ku sugnaa magaalada balse laakiin shacbiga iyo waliba sidoo kale dadka ayaana aad ugu kacsan oo ayna diidan yihiin inuu xil ka qabto maamulka Koonfur Galbeed markaasi inuu xilka madaxtinimada isku soo sharxaya ilaa iyo dhowr qof madaxweyne hore Shariif Sheekh waa markaas Shariif Sakiin iyo waliba sidoo kale Aadan Madoobe ayaa ah hadda musharaxiinta ugu waaweyn sidoo kalena wasiir Ilyas ayaa sidoo kale qayb ka ah mas'uuliyiin dhowr ah oo laga reebay ayaa jiro iyo sidoo kale waxa ku jira wiilka uu dhalay hindisi wax ka sharciyeeyay ninka la yiraahdo Jawaari wiilkiisa ayaa sidoo kale madaxtinimada xilka markaa u tartamaysa uu qayb ka yahay iyadoo aan loogeen cid markaasi ku soo bixi doonto haddii aan fiiriyana dhanka kale magaalada Baydhabo waxa markaasi laga dareemayaa qabanqaabo xoogan oo ku aadan banaanbaxyo waaweyn ee lagu wado in lagu markaasi diido siyaasadda Aadan Madoobe banaanbaxyadan ayaana markaasi la filayaa inay dhacaan maalmaha soo socdo iyadoona markaasi dadweynaha qaarkood ay muujinayaan carool la xiriirta go'aanka siyaasadeed ee uu qaatay warar hordhaca ayaana sidoo kale ay tilmaamayaan in ciidamada ammaanka ee Baydhabo la geliyay heegan sare si ay uga hortagaan isku dhacyada iyo waliba sidoo kale qalalaasaha ka dhici kara magaaladaasi iyadoona aynu ognahay in ciidamo horle ay dowladda Soomaaliya halkaasi geysay xaaladda guud ee dalka ayaana u muuqda mid kacsan iyadoona dhinacyada markaasi siyaasadeed ee dhaqanka iyo waliba sidoo kale amniga isku dhex milmeen waxaana markaasi muhiim ah in la helo xaalad nabadeed si loogu markaasi loogu fogaado xiisada hor leh inay ka dhacdo gudaha magaalada Baydhabo Aadan Madoobe ayaa sidoo kale qayb ka ahaa mucaaradkii madaxweynaha isaga ka horeeyay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee xukunka awoodda loogu tuuray balse waxa hadda muuqata in Aadan Madoobe uu dadka shacbiga ay ku kacsan yihiin isagoona qayb ka ahaa dadkii wax ka ansixiyay dastuurka xilka madaxtinimada ee dalka ayuuna hadda doonayaa
inuu markaasi isu soo sharxo waa uu u sharaxan yahay oo markaasi dowladda Soomaaliya ayaana dabada ka riixaysa oo uu doonaya in xilkaasi madaxtinimada dib markaasi uu ku soo baxo daawadi haddii dalkan la soo gaartay waxta qof qalbi wanaagsan waxsan aad laga codsanaya inaad kanalkan soo subscribe gelisid muuqaalkan la garaysiin shirkada saaxiibada loodag oo ku meesantiin daawashada muuqaalkan meesanidin